qodax oo kamid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee wicid isla markaasna maanta heshiis kala galay xisbiga talada soomaaliya ayaa kulmiye xildhibaan kusoo dhawow telefishinka waa maasantii xildhibaan sideed bal waxaad nooga bixisaa heshiiska waa maasantii heshiiska aan ka hadalnay heshiisku waa xildhibaanada waxaan isku aragti ku nahay shibgidoonka hawshina si fiican buu dhammaatay